wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay booqasho safiirka waddanka Turkiga uu ku tagay wasaaradda warfaafinta. Wasiir Cusmaan Abuukar Dube ayaa sheegay in safiirka uu booqday qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Waxa uuna sheegay in booqashadan lagu xoojinayo wada shaqaynta dowladaha Turkiga ee Soomaaliya. Bismillaah, alxamdulillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wa bacd. Maanta waxaa xafiiska wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska lagu soo booqday safiirka dowladan walaalaan ahee Turkiga, ambaasador Maxamed Yelmis iyo ku-xigeenkiisa Imra. Soo dhowaada waxaanu safiirka markii hore soo tusnay qaybaha kala duwan ee wasaaraddu soo booqday, haday tahay qaybta TV-ga Somali National TV, qaybta labaad ee Somali National TV 2, Radio Muqdisho, Sona, qaybta wargeysyada. Hadda waxaan fadhinaa xafiiskii wasiirka, waxaan ku soo dhaweynayay in aanu xoojino wada shaqayntii dowladda Turkiga. Qaybteeda saxaafadda ay lalahayd wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, waxaanu aad uga sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka warbaahinta ee labada dal, khaas ahaan laysugu xidhi lahaa TV-ga qaranka Somali National TV iyo TV-ga weyn ee Turkiga TRT loo mataanayn lahaa. Waxaanu kula ka wada hadalay sidii laysu weydaarsan lahaa aqoon-yahanno, tababara, wariyayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda sidaanu isuga kaashan lahayn. Waxaa kaloo aad uga wada hadalay horumarinta tourism-ka ama dalxiiska oo aad u muhiima Soomaaliyana ay hadda ku socoto waddadii dalxiiska. Dalxiisku wuxuu yahay qaybaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha u soo xareeya waddamada dunida. Arrintaasna sidii loo xoojin lahaa qaybta dalxiiska, hoteelada iyo soo dhoweynaha, inaan arrimaha iska kaashanno. Waxa kaloo xoogaa iyadana ka wada hadalay dhaqanka. Waa laba dal oo muslima oo walaala ah, dhaqan ahaanna hadda aad isugu dhow. Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa Turkiga ku nool. Turkiguna joogitaankooda Soomaaliya maaha wax qarsoon. Dhaqan ahaanna sidii labada dal ay isugu soo dhowaan lahaayeen, ay noogala shaqayn lahaayeen dhismaha hay-adihii dhaqanka ka shaqayn jiray sida Golaha Martidiimada Daalada, meelihii kale ee xafladihii iyo festifaaladii loo qaban lahaa dhaqameedka. Maxamuud Aacad, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho.